waa shacabka magaalooyinka tirsan maamulka Puntland oo dhigaya banaanbax looga soo horjeedo diidmada lacagaha shilinka Soomaaliga ah oo maalmahan ka socday qaybo ka tirsan magaalada Garoowe, Boosaaso iyo deegaanno kale oo dhowr ah oo ka tirsan Puntland. Xaaladdu nagu kulushahay ayaa hal mar waxa yeedhay kadib waa la xirtay. Qaar ka mid ah darawallada ka haysa gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo ganacsatada ayaa sheegay in diidmada lacagaha shilinka Soomaaliga ah ay caqabad ku tahay dhanka ganacsiga. Safarkii ay ku aadi jireen magaalooyin ka baxsan Puntland iyo waxyaabo kale, sicir bararka dalka ka jira oo ay ugu horeeyo sarifka lacagaha Soomaaliga iyo dollarka exchange-ga. Sidaa la hadliga dawladda waxa ku codsanayna talaabadii ugu horeysay way qaaday xalay waxay sameysay wax ka yar hal dollar inaan la dirsan karin. Wariyaha dhaanka ceelka geeyay, dhoomaha biyihii ka daadshay, wariyaha caynka dhabarka mariyay, war maxaa naga wada dhawaajay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa naga dhawaajiyey oo aan u soo bannaan baxnay dhibaatadana haysa. Waxa weeye masaakiin baanu nahay anagu dollar ma qaadano ka soo diro ma nihin, dad masaakiina baanu nahay. Kaashka iyagii noo socon jiray waa nala kariri, dollarna ma qaadano waa baqtinay. Tuugsadihii ku kala siin jiray waa baqtiyey. Toddobaatankii dollar waxa waa ii qaba, waa kiraanaa nahay oo waxa weeye waxay ii qabanayaan ma jirto. Koobkii 15 baani ciyaalkayga waa hore baa ka ruqsayey, muxuu ahay iskoolii ma dhigtaan. Waxa weeyaan dani anugu doori mayno dollarkii saaka hal dollar point one baa la yidhaha la diro. Waxay dhahdaa intii markaa laga rabay ku soo daabacda waxaa dhahaa soo dir howdhe. Waa markii ninkii wuxuu haystaa lacag kaasha oo meesha u taala bakhaarkii kaashkii ma hadduu siiyo. Waxay dhahayaan in anagu kaash qaadamayno, hadda waa yahay dowladda hadday diiday kaashkii yaa qaadanaya. Waxaan codsi ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaanu leenahay in laga soo gaaro dadku waa in rabaa Soomaaliyey wax mideeyana waaweynay dinina sunogaoo jeeda. Suuqyada waaweyn ee maamulka Puntland ayaa ah kuwa xiran, iyadoona dadka qaarkiis ee ganacsatada ah ay sheegayaan in maamulka inta uu ka ogolaanayo qaadashada lacagaha shilinka Soomaaliga ah aysan furi doonin. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City.